kulanti wacan wanaagsan dadka nidaamla iyo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa somali american tv oon si toosa idin ka soo gudbinayno studioheena ku yaala magaalada minneapolis gobolka minnesota ee cariga maraykanka wareysiga idinku soo foolle ayaa daawadayaal waxaan la yeelan doonaa alfanaan mahad maxamed jaamac oo ku magac dheer princess oo aan khadka telefoonka magaalada london kula xidhiiray alfanaan maxamed mahad maxamed jaamac princess sidaad ogtiinba daawadayaal waa fanaaniintii ugu horreysay ee wadamada yurub xilliyadii ay dadka soomaalida u haajireen markaasi ka hana qaadsiiyey fankii soomaalida oo dib u soo celiyey waxaan ka wareysan doonaa oo ugu badan waxa uu ka mid ahaa dadkii matelayay ama jilayaashii ka qayb qaatay ruwaayaddii amaba filimkii la magac baxay kaaf iyo kala dheeri ee qaar ka mid ah kooxihii soomaalidu ama fanaaniintii ay ku qabteen magaalada london taasi oo si musalsala ama xidhiidha loola socday bilihii u dambeeyey haatanna dhowaan lasoo gebagabeeyey mahad aad baan kuu salaamayaa marka hore walaal waa ku salaamayaa cali xaraare adiga iyo dhammaan barnaamijkaaga iyo barnaamijkiina dadka soomaaliyeed oo ku xiran shanta qaaradood adduunka meel kasto ay joogaanba soo dhawaada walaalaan dadkii mar kale ku xasuusiya mahadow filimkii kaafiya kala dheeri waxaad matalaysay kaalinta garyaqaan amaba lawyer waa sax waaye shaqadaadii hore miyaa looyarnimadu ahayd mise filimku maad ku matalaysay wallaahi walaale shaqadaydii hore ma ahayn filimkaa ku matalayay nin director noo ah oo aad iyo aad mucjiso u ah kaamariiste qoraa filimka aad aragtay iskudubaridaha qoraaga ay maskaxdiisa kasoo maxatay ninka la yidhahda abukar mahdi ayaa habeen habeenada kamida isoo wacay oo yiri niyoho waxaan rabaa nin style leh oo qaab leh baa tahay marka waxaad ku qurux badan tahay abtiyow inaad ii buuxiso lawyerka marka anigu runtii weligii xataa lawyer baad noqonaysaa ismaba lahayn laakiin maasha allah niyow saasaan filinka u bilaabay abukar mahdi baa yiri niyow booskaasaan u baahnahay inaad iga ma garanaysaa marka ma wuxuu ku yidhi waxaad u eg tahay lawyer hindiya wallaahi niyow dee looyarada caalamiga ah sida america waddankaan aan ku noolahay britain wadamada adduunka horumaray sida hindiya iyo maxaan ku dhahdaa iyo asia iyo wadamada horumaray oo dhan ba dee ragga maxaan ku dhahdaa looyarada waad aragta waa niman tiba jilicsan oo dheerdheer oo jalaqsan oo nooc kale u eego fani ah marka kolley ninku waa nin cajiiba oo yaqaana habka qof walba meesha ku hagaagsan yahay waxaad moodaa filinkan xataa ninka tuuga ah kaabaladarka atarijada qof walba qofkiisii buu keenay marka niyo wallaahi dee cali xaraare adiga laftigaagu nin mucjisaabaa tahay oo waxaan u malayn lahaa laftigaaguba waa taqaanaa qof walba meesha ugu eegyahay marka wallahi niyo cali kulli xar saas ah bal intii filinka aad matalaysa waxaad ii sheegtaa kaalintaadii xilliga ama markii ay kugu naxdinta badnayd intii aad matalaysa wallaahi wallaahi niyo waxay iigu naxdin badnayd markii anigoon ogeyn ay fayruus sheekh daahir iyo gabadha qaaliga ah ee sharafta badan ee la yidhaahda ilhaam ay yidhaahdeen niyahow waxaan rabnaa inaan timaha kaa xirto warnimayahow nin waxaa lahay dhaqanlaho odayho weligii tima laygama rifiri maya waxaa la adeer waayo annagaa shownay marka caawa timaha lagaa rifaya markaasaa filinka layga duray lay daawan war walaa lagu naxayn baa layii niyo caawa ama waa markii iila yaab baday dee nin weynoo la rifayo waaye kaalintaad aadka u matashay waxa weeye kaalinta cabsida ama argagaxa qofka ku dhaca ama si kale soomaalidan dambe aa u taqaano buufiska maaba buufiska aad baad u matalaysay markii aad derbiyada iyo daaqadaha aad ka dhici gaadhay ee aad iska ilaalinaysay in dad cadowi ay kugu soo gabadaan markay kusoo booqanayeen faynuus iyo ilhaam wallaahi walaale waa sax weeye de qofku walaale macaane waa inuu matalo waxa loo dhiibo waa inay say tahay uu u matalo marka barnaamijka markii la ii sheegay anigu ma ihi dadka markaas barnaamijka sii xafida marka antagaa la ii sheegaa uu leyahdaa saa samee meeshaan markaas ku sameeyaa marka barnaamijku sidaasu ahaa marka waa inaad wixii wax u egmatashaa marka walaale waxay ahayd brogram in la ii soo dhacahayo la ii soo socdo marka wixii waa inaad muur dadkii aad habkii u dhigtaa marka jilaag oo dhan baa noocaasa marka ninka la yidhahdo cali xaraaro marka walaale sidaas ahayd walaale macaan qof kasto romeo iyo bospas labadaa kumaad karaahaysatay kumaad nacbeed labadaa wallaahi niyo nin la yidhahdo asboro nin la yidhaahdo romeo iyo nin la yidhaahdo bospas horta niman kala dhacab ma ah saddex nin
بحال مودا كروميا كسي عبصدي مركز النيادة واحد سيقل يا باس باس ينك اللي رادو باس باس ينك اللي رادو أصبر وأنو أنو بحي في مدول أيا وعليس إن الله ماذا سعقوص وصعلا وحا إنت هذا المارك تبكريكو سيوكاري مركا والله إنيو رب مكلا بعا كل فيلنك إنت جليسي إلهان روميو نينكا بوليس كنو متلايي دبنا يريرو بوليس كمتلايي ويلاش بوليس كمتلايي والله إنيو ما شاء الله فيلنكا نبنو وها أن كلا دعنوي ولا المعاني الحرار عادي معاهم فيلنكا لذلك كتر أوضن مريسا كاربوني فينو الشيخ ظاهر معهم كلا شحلي والله ما شاء الله وحوي سوبر ستار ما شاء الله أبو هذا واحد دقنتها لندن سمع لو رير لندن بانا يا الله وايه فيلنك يستعمل مكوية شوية مركز مقالة بحمريسيت أما ميلها سمعه سكوت مهدو دادك مكو قرتانو كالنت هذه مكونا نيسان والله إني وفيلنك أنا أردو سبرايز وهايو دادك أيها وفيلمان نوع عانو خريف وايضاهي أمبال السمينجري لكن دادك مركي فيلنك أنك تري السعودي dadku surprise wallahi basaska iiga degan jireen aruur I can't believe wa waray wa basaska iiga degan jiray wa ninkii ay wa aruurta siiba aruurta aad iiga heli jirtay iyo ma garanays aruurta yaryarba aad hooyooyin kooda soo yeeyay jiray oo waa kana filinka ilaa dadka waaweyn aruurta aad daawan jiray wa kana lawyerki wa kana lawyerki ba ala lawyer oo ka wa kana lawyerki aruuna nindeen iyo waxaan iska xaragaan jiclahay oo meel walba hadda boorsadaas aan wateen ku wata suuqada هاي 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 ورمكور فيلنك قاربا ورو فيلنك يبا بالروبا بددك قاروا عيستا سمتانيس بركا وانا عجيب فيلنك عبار الله بسطين فيلنك واضل ميسان حاكو تلترتان مستقبلك والله اني هود ما شاء الله وحوي كل يوحد اغاتا وحول با وقت بيليهن يحيصو مرول بنا قفكو السيدة وقر حيوي يوضو قفكستا اني تايم فيلنك ادرتان قليسا ما شاء الله هدر كل يفيلن ما خطر اويسو صعودا ما شاء الله sida abu karmaad mishiga iyo caadi ahayn waxaan ku tali jirnaa inaanu dadka maweelo fiican iyo madadaalo fiican oo xagga dhaqanka iyo hidaha iyo sharafta Soomaalinimo iyo gobnimada Soomaalinimo iyo karaamadanada inaanu soo celino oo ummada tusno filimo Turkiya waxay hindi la turjumay iyo waxaas ay sameen jireen laakiin haddeer waxaanu rabnaa dhallaanka yaryar soo kacay inaynu u deedaan anagu de dhalinyarada cuslaatiiba si noqonaynaa inay noqdaan kuwa nagu xiga dad sidan oo maasha allah dhaqanka iyo gobnimada iyo soomaalinimada kor u qaaday suxada soomaalinimo wayahay mahad princess waxaad ahayd fanaan hore oo heesaya balan yar waxaad iga sheegaysaa taariikhdaada xilligii aad ka bilowdeen dalalka yurub amaba ingiriiska oo kale wallaahi walaalow macaano wadankan ingiriiska kooxdii ugu horreysay mayrus baan dibaa la dhihi jiray aniga عبدكريم إسماعيل موسى عبدكريم خلاص سيدي دلك نو أي دراعدو هايسو أما قول دوغلا هذا قلبي غادي غادي ترينكا عاشقو أرموي ديلي ذهب لمودي دومال في الكاغي قبل لي هسا لو سبي كان يشوفتا محام كورا هذا نكا قاضا هستاس نكا لو أصلا هستاس شعيل كادو فوسيا أرموي بفوقادا والله فريستو وقادو كفاف كواردي قفيديا فولين وايا يا أمر عمر قول علي وفنان عانا اي كوحدي قول ريسي ووطن كان انجليسكا لقا عاس عاسو كون يا سقال بقول سقاشم يا أفرتي أنه تريرا مركي لقا سارو markii laga saaro kooxda maxaan ku raadahay waa bari oo qadra daahir xige iyo maxaan ku raadahay maxamed axmed kuluc iyo fanaaniintii caanka ahayd oo waaweynay ay ku jireen laga saaro magac dheeray kooxdii ugu horeysay oo dhalinyaro ah oo kooxda halkan ku sameysanahay walaal macaan markay shuruugnagu facebook ma jirin maxaan ku raadahay youtube ma jirin idaacadda laanta af soomaaliga bbc da oo aan laga dhageysano warka ku lalisa geeska afrika umbaana la ka wareysan jiray
marka walaale waxyaalo badan baa soo maray ma sha Allah in maanta Soomaaliya oo dhan ay heesayso lan mar hadeer dhowr kun oo qof baa heesta waana afar qof baan ku heesi jirnay marka walaale ma sha Allah alxamdulillahi rabbil caalamiin Cali Xaraaro mahad maxamed jaamac mahad princess bal su'aal kale aan ku weydiiyo filimada iyo sheekooyinkii riwaayadahan dambe ee casriga ee social media inta badan la soo dhigo ee dadka Soomaalidu inta badan wacyigelintu qiimeynta laga kaalinta laga u fadhiyaan dadka Soomaalida duruufaha wallahi wallahi walaalow macaan u Soomaalidu waad ogeydo waagii hore wadan dhisan qaran baan ahayn dowlad baan ahayn wareeyaal caalami ah Cali Xaraaro miiran iyo dad culus ay ku jiraan baan lahayn wixii oo dhan waan burburnay faafreen baa jiray fanka qofka taalantiga ah saddex waxbaa fanka qofka lagu dooran jiray kow qofkaasi inuu qurux badan yahay labo inuu cod macaan yahay saddex inuu action leeyahay maanta waxa weeye da adduunka technology-ga waatiga annagu waagaan bilaabaynay life music kaban iyo darboogad iyo waxaan ku hees jirnay walaale macaane Cali Xaraaro iyo organ oo caadi oo life ah haddeer waxaa soo baxay technology aad aragto qofka xataa codkiisi baa la qurxinay marka technology-gan maanta haddii dadkii waa u helayn waxa dadkaan oo dhan ay u wada heesayaan waa wax ku jira dadkaani waxay filimada u jirayaan waa wax ku jira laakiin dowladdii dhexe iyo waxaa naga maqan dadkii dadka isu keenay haddeer qof walba asaga isku socda asagaa ma garanaysaa marka dadkaani wacyigelin bay u baahan yihiin laakiin waxaa lala yahay wixii isku xiri lahaa oo samayn lahaa oo isku duubi lahaa ilaahayna waxaan ka baryayaa soomaali quluubtooda iyo karaamadoodii ilaahay inuu noo soo celiyo oo ummadan wax mideeya waan kala fiirsanahay ilaahay wax mideeya inuu noo keeno aamiin absolutely dadku way u baahan yihiin walaal macaan Cali Xaraaro aad iyo aad baad mahadsantay daawadayaalkaasna wuxuu ahaa alfanaan mahad maxamed jaamac oo lagu magacaabo mahad princess oo khadka telefoonka magaalada London ugu warramay mahad waxuu ka mid ahaa fanaaniintii sidii uu haddaba aad hadalkiisa ku maqlayseen 1994-kii ugu horreysay ee Yurub ku aasaastay kooxo isu taga markaasi oo fankii Soomaalida dib u soo celiya marka laga saaro hobladii waaberi ee hore u joogay iyagu magaalada London ama wadanka UK maxamed aan ilaahay fanaan mahad maxamed jaamac princess waxa aan ka wareysanayay qaybtii iyo kaalintii uu ka jiray filimkii ay muddo dheer la socdeen dadka Soomaaliyeed ee ka daawan jiray University TV ee lagu magacaabo CAF iyo kala dheeri daawadayaal barnaamijkaasina ama wareysigaasina intaasi ayaan ku soo koobayaa tan iyo kulankeena dambe wareysi kan oo kale intaynu dib u kulmidana waa Cali Xaraaro oo dhammaantii madaxweynaha tagay sidaayo nabadgelyo mahadsanid mahad princess aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadinayaa Cali Xaraaro adiga iyo ninkaas kula jooga ee walaalkay qaaliga ah iyo dhammaantiin idaacadda maxaan ku dhahdaa telefishinka Soomaaliga ku hadlay Minnesota aad baan iyo dhammaanta dadka reer Minnesota dhan iyo dadka Ameerika iyo ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkiina ku xiranba wallaahi barnaamijkiina aad baan u xiiseeyaa aad iyo aad baan walaalay aniga kugu mahadinayaa aad baan mahadsanayaa adiga mudan waayahay.